warniyo in runta laga hadlay la dooni abdi madobe waa yaa sax waayo warka abdi madobe ina ku bilaabo sax weey ah ee shaashada garaa sodon ku gaarsiye way farxiyada islaamay dhamaan soo dhawaada waxa weeyaan runtan ka hadlaya xog badan oo caawa sheegaya waa sii deeraya habeen walba xogta waa soo daahay waa ka xumahay inaan soo daahay een imkaan xafada imid marka waa sii deeni ah ee waa sii deyna bismillaah way bismillaah raxmaan raxiin waa iska bilaabayna waa maasintii saaxbiyal 300 qof bayna daawanaya si share gareya shaashada garaaca way horta een meeshi qorilugu ahaydahayda een ciidamo badan ba gaaray een hub saanad wax walba way gaareen maanta magaaladaas waxay la ciirciiraysaa waa ciidan meel walo taa kala dhigaba ciidan baa jooga meel walo magaraasaa ay een waran la dhigaba waxa jooga ciidamo waliba ciidamadaasi aan runta ka hadlay waa ciidamo qabeliya ama sida Soomaalidu taqaano Maria Calas baa taqaan suma dadka Maria Calas baa u garanayaan ciidamo Maria Calas ah oo ilaa Hawd guntii laga keenay war dadkan oo cadawsan ama ay meesha miyari dad wiiliya abtigii ku wada nooleen war dadkan dadka la dagaalamay Islaam horta ma aha miya war waxaasoo ciidana oo Hawd laga keenay dowgaadana uu soo geli doona dagaal caawa waxay kaga sii daran samroon baa idan arkayo tiri dagaalka waan soo gelinaa oo leh oo ku taamayso leh buuqood la weyn gacanta lagu dhigaa soo madgar hadaba dadkan horta maxay raadinayaan arrunta ka hadlaya wallahi been idiin sheegi maayay buuhooda la raadinaya war xadkii ingiriiska wax la yiraahdo oo niyow kitaab u qoran baa dadkan jira kitaab u qoran ayaa jira oo la yiraahdo xadka ingiriiska waa waxaan siri waa la iskula dardaarmaan jira kayntan leegu wuxuu ku leeyahay een xadka ingiriiska la gaaraya waa yoocada meesha loo socdaa maaha buuhoodli waxan maaha maaha laascaanood maaha meesha loo socdaa waa yoocada runta la iska sheego waxba yaan la meermeerisan hebel baan soo weeraray waan weerar celinay difaac baannay baa markaa lagu jiray laguma jiray runta laga hadlay wanaagsan dadkan xagee ku socdaan the way forward wadada loo socdaa weer the way forward welkey can you tell me the way forward meesha loo socdaa welkey meesha loo socdaa anuu waan garanayaa wise people know dadka caqliga leh way ogiin and fool want to be told doqona loo sheegi maayo dadka caqliga leh way garanayaan meesha loo socdo ee la isu soo gaashaan buuraysanayo ee la leeyahay een halkaas qoriluga bay ka baxday shangeed iyo waxaan iyo maqaaxiyahan iyo baraagahan waxaan iska dhaaf waxaan wax macna weyn ku taagna war meesha loo socdo hal cadeeyo dagaalkan markaa de dagaalka caadi inoo galiyo markaa laakiin been yaa isu sheegay been in la iska yibiyo ma dadkani inay jaar noqdaan oo ay wada degnaadaan ayaan ka shaqeynayna habeen walba waxa laga shaqeynaya in magaraansa meesha olosho oo magaraansa ay deegaanada soo dhan laga qaxo dadku isdilaan ee Cabdi Madobe waa ka hadlaya way horso qodob kan ka baxo waa ka hadlaya Cabdi Madobe aad bay soo weydiinaysan aadna waa usii sidateen oo maanta ninka geeridiisa aad baa ugu faraxdeen Cabdi Madobe geeridiisa aad baa ugu faraxdeen waxaad tiraahdeen waqaar baan arkay fantasiya dhiganaya qaar facebooka jooga baan arkayay oo si ciil qabannimo ah u hadlay ole ninkii waa dhintay Hebel Madobe wali magaciisa si xun bay u sheegayeen Hebel Madobe waa dhintay maasha Allah wayna daayay maxaa soo watay qaar kale waxay leeyihiin naftaanu ka qaadnay war nafta adigu yaad ka qaadi kartaa adigu ma ilaahay baad samalik almawt baad naftan hebel ka qaadnay oo waanu ka qaadnay waanu ka qabanay waana daba socday bariyuna daba socday oo qaar kale waxay leeyihiin waxa soo dhan doqonnimay sheegaysaa iyo qof aan qaan gaarahay qof dhintayba haduu maca dhinto qofku ku farxay hadaad aragto waa qof aan qaan gaarahay waa qof handicaba waa qof doqona oo macnaha maqlay media laga hadla waa la dilay wallahi qarba sa Facebook soo qoray waa dhintay taalo u dhisa anagu meedka ma qarsano meedka qarsataan hadaa reer buuhood la tihiin sidaas hadda Cabdi Madobe haasa la leeyahayna isaga abtu waxa waa mataqaana Cabdi Madobe isaga waa dhalay soo mataqaana horta barigu ku xidhnaa ma dheera ninkan abtaa loo yeeso muqdi Cabdi Madobe waa nin Soomaaliyeed markii runta laga hadlay reer ordo soo
هويدي بقى راح لهويدي هويدي ويسع سق عبد المدوبي ناس كسر ما يقانا وحلقوني أنا كذا ما دنت سلانتي أرتو ولوري وسلانس كريم يودي معناها ويابت تلفون عبد المدوبي ميري هلا بيقول دنت أنا كذا كور ويابت هلا سلانتي هوي ما دمان أنا كيجي وي ما هو عكاه ليا معناها ما رب بدن بالسودي عبد المدوبي ناس كور دوا حليهين ودنت ناس بس هو هم بليني حفلة ذي بكتين تاسو حي موتشينيسا een inaad magay weakness bay muujinaysaa macnaheedu inaad qof ka baqanaysay bay muujinaysaa war rag waa dhiman karaan abdumadoobi waa dhiman kara waana noolan kara way binaadin oo miskiin waa nin de Soomaaliyeed oo de dagaal u galay sagalftiisu oo deegaankiisa difaacanay Soomaad gar waxa sawirkiisa u sidatay uu leedahay hebel madoob aad dhintay bisad madoob aad dhimatay een hebel ki kale ma garan sawal la diri war dadka meetida iska dhiganiyo abdiqani ninka la yiraahdo abdiqani suub ama general suub general suub ninka la yiraahdo horta isagu waa dhintay meedkiisina waxa nasiib darro ah ila hadda lama aasin waxaan haya ciidamada SSB ciidamada SSB baa ninka haya qofkuna marku dhinto waa inaad magaraysa waajibkiisa mar magaraysa ay waa inaad kafanto aasto aad magaraysa qabriga dhigto meedkiisa waxa loo haystaan u garbaa ninkaas ma fahan wani ka meedkiisa maxaa loo haystaa SSB ninka ayaa soo qaatay aydar inaad dadkiisa u celiisan ina dadkii soo celiisan ninkaas abdiqani suluub la yiraahdo ee generalka ee inay idinku si fiican u aastaano oo de macnaha ilaa laba cishu yeelay meeshuna talaagad ma lahayn meesha la yiraahdo in qorlugid layd xataa ma laha habeen dhowto miyana gabadha nuuro afcas lahayn layrkiiba goono ee layrba ma laha qorlugid oo dhaawac meel lagu dooyay ma laha marka ninkan abdiqani suluub general abdiqani suluub ku dhintay dagaal ha marka uu haystaan meesha uu haystaan way arinta abdumadow marka waxa weeyey horta runta wanaagsan war badan baan anagu la hadlay islaanta dhashay isaaq warka laga soo xigtay gabar bay sheegtay marka reer boodla hooyadii waxa way la weydiiyey waxa jiray inankayga ma dhiman horta abdumadowbi ma dhiman warkan abdumadowba dhintay meel walba la isaga hanbaliyeenayna warqacba ka dambayn doonta qac ayaa ka dambayn doonta Soomaad garan warkaas horta ninka inuu dhintay ee sheegaysan faafinaysa hal meel ba faafinaysa hal reer ba ninkaasi ta marka runta laga hadlo ninkaasi hal reer ba sita meel walba geeyay dhimasho u qoray hata waxa arkay Facebook lagu qoray hebel madoobay oo macnaheedu dhimasho loo diray Facebook yada ba dhimasho loo diray war dagaalku halka ma gaarin ninkan abta loo yahay waa ninka reer buu hoodle weeyaan dagaalka deegaankiisu difaacanay uu ku jiray dagaalka hadii maca dhaawac soo gaaray horta ninkaas ma dhiman waa kow oo ma uu demoornayo ninkaasi waa maanta waa inaga hoosay Allaah yarahmo oranayo een dhaawac inuu soo gaarayna meelo waa ka maqlay dhaawac horta waan maqlay laakiin dhaawac laftiis cid si fiican ugu xaqiijisan ma hayn Soomaad garan ween Facebook iyo TikTok iyo meel walba sawir een sawir kan baa dadku sitaan oo ay leeyihiin ikaa sawir kimi een dhowr meelo baa lagu soo qoray waxaan arkayay waxaan maleeynaayaa niyo ee kuwan waxa iskale waxaan maqlay dumar leh een abdumadoobe ka sheekeynay dumarkaas waxaan maleeynaayaa ma aheyn dulbaantaan fariin way codka marka leego dumarka arinta abdumadoobe ka hadlayay marka codkoodi leegay aan dhageystay anigu waxay noqdeen dumarkaas ma aheyn dulbaanta marka runta laga hadlo in been la sheegama beentu waa xaraan war beentu horta ma aheyn xaraan ahayn dad baa daaqad bay saarnaayeen waa dhageysanay YouTube kay ku jirtaa imika meelo badan baa la soo dhigay dumarkaas marka waxay lahayn abdumadoobe inaad erkay buu ahaa wuu dhintay ilaahay naxso oo is gabadh marka oohintii oohin macnaa marka baran barigii hore baranku meen maqli jirin oohin baranka baa soo baxday yaa dad abdumadoobe ehelkiisa iska dhigaya oole abdumadoob aad dhintay oo wallahi bilaad oo iyo baroorni dumarkaasina anuu markaan eegay waa been weyn waa been markaan u tagaalay waay dumarkaas ka wan dareemay waay abdumadoob een horta waa soo hadli doonaa haduu dhaawaca la sheegay yahayna de nin dhaawacmay ugu horeeyay hadii macaal hadhow ariga warkaygan een dib loo xaqiijiyo la yiraahdo ninkaas uu dhinteena inka soo noo dhimashaan ninka koogi haddana haduu ifan baa u dhintay oo tiis way noqon kartaa waa u dhiman kara suma
waxa weeye oo doqof uu dhiman karaa imi ka adiga dhiman karaa dhimashadu ma garaysaa meel ma jirto ee danaftana waa laga qaaday way marka qodobkaan ka socono een falaqay meen gelin doona dadka dad xog hayso xogta laga raba alleeda uu ku dhintay ninkaasi dood been gelin doona way een waxa kalon ka hadlaya dagaalkan iyo horta dagaal waa sawirku waa kaas sawirkaas horta la baahiyo sawirkaas ayaa la baahiyo kaas waxa lagu soo dul qoray een Cabdi Madobe waxa uu dhintay maalintii jimcihii een waxaanu ku dhintay yiraahdeen cisbitaal magaraas ay buuhood la ku yaalin waxaanay dadka tusayaan een in meedkiisa lagu tukaday oo fiidowgaas waa been ee dadku laakiin warkaas ay baahinayaan warkaas ay baahinayaan way ikadii adoo soo qabanaya way Cabdi Madobe arag warkan hayo weeyeen ma garad warkan hayo waxa weeyeen Cabdi Madobe inuu nool yahay habaarka marka war habaarka la iska day dhimo midii soo qoray maxaad ugu habaareysa maada idili karaaniga dhimo de way dhimasho way qof walba dhimasho u qora qof walba way aara la soo qaatay isagana qolada kale laftoodu waxa ay magaraysay shaashada garaa way qolada kale laftoodu waxay iguna sitaan aare ayaa la leeyahay iguna oo waxba ku dhacay waa markii hore waa dhintay lahayd laakiin waa dhaawacmay bay leeyahay markii dambe horta aare maanta waa hadliiba aare maanta TV-ga si live uga hadlayay waana la arkay somad garan marka aare ma dhiman Cabdi Madobe ma dhiman laakiin Cabdi ninka la yiraahdo Cabdi Qani Sulub channel Cabdi Qani Sulub channel Sulub isaga waa dhintay ninkaas meedkiisana qolada SSB ba haysa waxay u aasi laayeen ilaa hadda ma garanayno laakiin ninkaas waa dhintay waayay barnaamijka ku soconayna dhimashada de macnaha bal waa ka hadli doona qofkii dele xugban ayaa soo qaban doona ikadii way horta meeshii buu hoole waa lagu meesha la yiraahdo qorulugad ciidamadeedu badan baa gaaray oo macnaha ciidamadii ka cheater 6 waa gaarin cheater 6 ciidanka wadiyo dhan meesha waa jooga hub saanad wax walba way geeyeen waxa kale oo arkay boqoriyo magaraasa ninkii loo jiray boqor buur madow oo isaguna gawaadhi badan lahaa maanta SSB baasi gawaadhi badan oo fiidiyo laga duubayaan arkayay oo la yiri boqorka bixiyeena waa arkay way dagaalkan maadaama ilaa gaashaamo ilaa darro laga soo gurmaday horta dagaalkan dagaal weyn buu noqonayaa nimankii ogaadeen waxay yiraahdeen dee ku fiirsan mayna yiraahdeen dulbahaanta meesha lagu laynin hadaba waxa weeye reer Puntland waan arkay deegaanka kamida oo magaraansa caawa iyadana laga soo baxay waan arkay halkaasna way huraysaa horta dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaal lagu hoobto noqonayaa dagaalkii maalintii dhawaa dacayna wuxuu ahaa runta marka laga hadlo dagaal dad aad u badan ku dhinteen waliba warbixintu waa ka daba tagayo ha warbixintu waa ka daba tagayo dagaalkaas wuxuu noqday dagaal ay dad aad u badan ku dhinteen meedadkii la hadda la guraya qaar kaymaha iyo meelaha jararka baa laga guraya khasaare weyn baa dhacay labada dhinacba inkastoo dhinaca kale dhinaca SSC uu khasaare u badnaa haddana marka runta laga hadlayo khasaare weyn baa dhacay oo waa nimanka dhabar jabin baa ku dhacday xun maalintii dhawayd ciidamada waxa soo ciidan oo meesha la keenayna waxay meesha u joogan waxaan dagaal ahayn uma joogan ilaa maanta ilaa haddana markan eegay labada dhinacba waliba dhinaca suke ee SSB markan eegayna wax nabad oo kasoo socota ma jirto mala anigu waxaan ahay qofka quray nabadda ka shaqeynaya dadka inta kale balaay ka shaqeynaya ee mala hubki mala keenay reer Hebel baa soo baxday waxaaba sheekadii waxaaba la bilaabay reer Puntland ay berigii hore oran jireen Suwaaqroon baa soo gashay Cali Sleeban bayin Cali Kulun bayin Cumar Sabaayid bayin sidii baa socotaba garxad ciidda waxa yimid cheater 6 qoladan SSB ma karaan moogti cheater 6 ma karaan waxa ay iska oranayaan G36 ba iska oranayaan wareer G36 lama yiraahday G36 baa halkaas ku qorantay wax barta la idinkama karo way habar awal iyagu sabaayad wanaagsan sabaayad sharaf leh oo qiimale ay soo dubin sabaayad sharaf leh oo qiimale oo macaan oo daanka la dhiganayo ayay habar awal soo dubin waa nimanka habar awal way nimankii habar awal sabaayad daanka la dhiganayo daanka
oo aad u macaan oo subagu ku badan yahay oo suxuunku ku badan yahay ay soo dibin waxaan sabaayadahayn ma garan saayay in laga ma hayo waxaan arkay mid in habara wala oo hadlay baan arkay oo clipkiisa meelo badan baa la soo dhigay ninkaas wuxuu leeyahay taqaana war garxad show cheater isigiisow yey ma garan saani marka la yiraahdo in SSBU idin ma soo soconay anagu xasiida ayaan idin diyaarinaynaa xasiida ayaan idin keenaynaa de dhinta idin ku dhinta waayo dhimasho idin ma raaci karin wuxuu yiri meesha la isu raacay soo aakhira ma aha anagu waad ka hadlay wuxuu anagu aakhira ma soconay wuxuu aakhira ma soconay wuxuu okay marka horta ragaasi halkaasay marayaan samaroon siciidna dhashi sheekhuna waxay ugu raacaa ballan qaadeen ee dagaalka galayaan waliba waxay ku leeyihiin aw wallahida saasay u hadlaan moqti sabarant soo wadaa taqana aw wallahida buu hoolle way la qabtaa wallahida kula wallahida buu hoolle way la qabtaa u taagin ma fahmin oo macnaha buu hoolle in dahagaas yaa dahagaas ba la dilayaa war heeda war yaa dhayn war deehu wana idin kula baahayaa daqaybinaysa war huwari war niman kana ku dayayna niman kan kabtooda idma gashay niman ka abdumadoobe nin dhintay ka dhigay miya ku dayanaysa iska day beenta barane beenta dadba dadba qoto beenta way dadka beenta qoto walay qaran waad baan u qana aad baan u qana iyo barbagaantada iyo sawirada la soo dhajiyay way ma dahagaas waxa ma noqon kas dahagaas dagaal lama galo dahagaas waa nin harki kacara dagaal ma galo mid yar iyo lixan yar buu sameeyaa meel buu fadhiyaa dahagaas ba dagaal galayo wax ku noqdo adiga dhaadhacaysan miya no wa magaran saa waxan impossible ani kidball waxa macquul mahba macquul ma waayo ninkaasi meel xabadi ay ka taagan tahay iyo meel culadi ka taagan tahay ma tago ma tagaba nafa ha sheegi baan ku dahagaas kulaha may waa photoshop sawirku waa photoshop arkay dhowr meelood baa la soo dhigay waa arkay way maxabiista waan ka hadlaya caawana waxaan ka hadli doonaa shaashada horta la garaaco shaashada garaaco een caawa waxaan ka hadli doonaa tirada niyo dhimashada iyo maxabiista iyo gawaadhida intaba waan ka hadli doonaa si dhexdhexaadna maana arrinta waan uga hadli doonaa meeshan markaan anigu fiiriyey eena dhaha saa u eegay meeshan no way nabad kama soo socoto wallaahi ninka yidhaa meeshan baa nabad ka soo socotaa ma garanaysaayey ciridkan arkay ilka kama soo jeedaani horta meesha nabad kama soo socoto waayo waxaa soo ciidana meesha la geeyey waan in doorashada ma rabna inaga tirin doorashada tagaysa arkay maraysa doorashada way idinkan maalin walba ee hubka sii sida ee maxaa doorashada xirsi laftiisu habeen dhowto soo muulahayn garxajis baa marakanacooyin iyo muxuu yidhi baastar dhaadheer iyo boorashii waxaasuu keenay bugley ya ninkii xirsi magacii garxajis waa ku dhiiqaystay jiita dhisiga soo eega u fiirsada xirsi u fiirsada magacayna xirsi u fiirsada magacayna waayo wuxuu rabaa inuu isku meeqaam inaga dhigo nimankii hiil bariis loodhan jiray barnaamijkii buu koobi garaynaya xirsiyow adeer magacan aad magaran saayay nagaga falaadayso falaadka naga daa falaadka naga daa dagaalkan aad gtdc iskula jirta garamayne maxaa bariiskan xisbiga wadani baa keenay dhadi xisbiga wadani cid walba way ku jirtahay laakiin reerkan aad sheegayso naga daa ya xisbiga wadani baa bariis iyo marakanacooyin iyo boorash iyo saliid saytuun keenay dheh laakiin ma macnaha marakanaco waxaa loo yaqaanaa maan filayaa shandarow soma shandarow yes very good nice ninkaasaa soo qoray ha shandarow waa loo yaqaana soma war annagii buu nagu shaambadaynaya uu leeyahay garxajis jiiteen isigiis waxay keeneen marakanacooyin sharoobooyin ninkiisaan waxbaa adugu waxbaa la sawiray marka taas magaceen waxba u dhimaysa annagu waxaas shaqo kuma lihin haddaan nahay g36 xirsi ha la weydiiyo xirsi baa bakhaaradii kasoo qaaday muxuu ahaa bakhaaradii reer raagaha ayuu kasoo qaaday ninkaas heersow shaambada naga daa guddoomiye naga daa guddoomiye waan ku fahmaynaa naga daa tumbaraac naga daaya wixii tumbaraaca meesha waan ka sheegaya
عدي نوتهم برا على فروشانة فروشانة مي كتير يا ورماشة فروشانة مي ما واحد لقي فروشانة لقوس أحلم يا والله بالله مركا وضجع أو ماشة ما هرد الله تجي إيه قف كل مركينا عن جينية مركينا كنا عضل لقى حدا واشن درو لبا وحن جينية فراش لقوس أحلم فراش كلو وسع حريم حلو جيني تصل فتاة وقرت سمك ماشي وين راحت ومال ومال راح يصير مركز دجال ما تروي صدح ومال هاس دجال كله ما جي وحص لا ما جي وانا قرت هو ايه رنت راسو حرم علي يعني ما كان برو والبس سو دي وحصو شامبت بين نجا شامبت بين نجا دجال هين فراش اللي نوب حيام وعي أكو صانع قد صبيك ورا عبد المذبح ده ورتو وان شيء دونا بل هو دي سو ده حرتي سو وعي انت هتان كريم ماتو een meeshan darwa loo yaqaan macnaha baashan malaahoodka meeshaas hawdkaana aad buu joogtaa ta kale meeshi dad badan baa horso ku dhintay wallahi dadkaas arwaadooda tacsiinaya meeshi dad badan baa ku dhintay waraabihi waa dhargi waraabihi cali harti aha waa dhargi aad buu dhargi somad gar ma waxaad aragtay dadkan marka dariska ah su'aashan caawid weydiin doona topic go on furi doona waxay noqon doonta war dadkani sidee wada degnaan doonaan dadkani dadkani sidee wada noolaan doonaan dadkani sidee isku deegaan ay u noqon doonaan waa ta laga fikirayo su'aashaas in laga wada jawaaban jalaan doonaa dhaw waa soo qabanaya way me garxaajis waxay geeyeen waan ka hadlayaa horta mideedii sheegaya warniyo nimankii dhulbaantay waxaan u sheegay war markan wallahi markan waa idin cabsaday markan waa idin baqay nin aan baqin waa loo baqaa bay Soomaali tahay nin aan baqin waa loo baqaa nin geed geli jireen looma galo war markan is diyaariyay aad baa idinku soo wajahay hadda gurigiina baay hadda gabalkiin dhacay hadda heesta ma taqaan hadda heesta san xust meel la idin kala qabsado waa hawd guntii waa gaashaamo waa darur waa shan derbi waa arjoog waa meesha la dhaan moolin waa meesha magrasa qaydar habeed ومش اللي راح بكر ومش اللي راح ربصه وريال رد قال لهم يا باني دت كان أي هرت هرت دجال كان وين الفهم معي يا رد قال لهم يا ما يتوب بيا لقو ويريا دجالكم من سمن سمن بقى ماشي من سمن سمن عمل بقى كسر عطم يا دجال كده كوس قال بقول تدري تعطي كده يتوب بيا لقو قاضي ميا ماشي كسر صعلة وايد دجال كري ودجال نوع عسكرة وحاسو جرب هذا الله معك اس اس بي annaga waxa la naga faa'iideystay doorashada hore u sheegay annaga kaarkii doorashada aan maraya nimanka nucod baan ka rabnaa dagaalkii kama bixi karno wariya doorashada biri ka dhiga baan doorashada ayaa biri ka dhiga meesha lagu kala yaa waayay doorashada inaan niyo way sii dheeraatay ba niyo imisa ka hadhay wari imisa ka hadhay bal doorashadii soo qaray imisa habeen ba ka hadhay meesha doorashadan baaba nagu sii dheeraatay waxaan dagaalka nagelinayay balaayadan oo madaxaan la galnay aanu ka faaruqnay imisa kaari may afar cishe kama arsanay suug ma sideed baa kaari okay sideedana ma dhaqaaqaan miya cadceedani ma miyay taagantuna halkaas miyay taaganta ilaa xaalita sideed baa ka arsan sideedan ma dhaafta miya doorashada wariyaha doorashada ilaahay war naar naar baan faraha la galay naar faraha la galay soomaad gali dagaalkaas gaas dhagooli wixii gaas dhagooli ah reerka ayaga ahaa dagaal bay u taagay soomaad gali sideed cishana waa la sii dheereeyay odagina kaahinna waa arkay maanta ina kaahin baan arkayay isagoo hanjabaya oo leh odayaashii ceelo fuyinka ha allay aniga suldaan imaha buu taagayba ma fahan ma wuxuu lahaa nimankaasi xisbiyadu ma dhaxeeyaan maadaama ay xisbiyadu u dhaxeyn aniga ma garanayo imaha talaan buu lahaa muuse waa arkaysan muusena waxa uu yidhi haddaan doorashada ku guuleysto waxaan magaraasa xirxiri doonaa buu yidhi odayaasha beesha garxajis heshiiskii galay buurta kuwa habar jeclo xabsigaa loo taxaabaya suu sheegay muuse marka waxaa la doonayaa horta odayaasha in la badbaadiya odayaashu muuse in dalkana laga badbaadiyo odayaasha beesha garxajis iyo kuwa habar jeclo in laga badbaadiyo weeyaanba waayo waxaa u taagay muuse waxa ma qarsado muuse inuu nin weelay waxa aad ku garanaysaa waa ninka kule haddaan soo noqdo buurta dadkii galay dadkii ka ergeeyey kuwii magta kala qaaday kuwii magaraansa ay joogay meesha wixii oo dhan waa xidhay u taagay
حتى عيدان كي مقرسة اللي سامحي حكولي اللي ما سامحين وميان ماشا اللي هشين او اللي وكلا تقين والمكتين انا مبحين ما يأي ما قل لما بحين ايه نمان كي ودن بيليان او شرعي سمالان ايدن بقارك قرين هورتال قاسي شاكل مريس ان موحن او دانا دقال كورتا مركا رونتا لقادلو لما ميلو بل لقاسوا بابلي محيلة وقادين كوان صوصو عن نبيل ليسوما ورسا الدقال كان دقال وقادين مع وحكا قبان كرماها دقال كان والدقال القرشي وين دقال قرشي سوين دقال قادوا حكا ما قبان كرم دقال كان دقال وقادين وحكا قبان كرماها بالقارسيون بالوح بالقارسيون قرضي راي كوي راي عول عول الله صوت دراني بالوريتري قرضي عول عول الله صوت دراني الوريتري نيو بوليس بالوريتري نيو بوليس كنو البهانتا كادك سمو dul baanta waa cabsa cabsiya suuq dul baante ayaaba cabsa cabsiya kuwa new police waxba qaban maayaan way waad intan aanu koogi waa meesha hubba hub casriga la isla dhacay meesha hubba la magaran saayay war waxa hub magaran saayay hub kan maareeytay artilleryga ayaa meesha aad loo keenay qorlubad caawa artillery waxa la keenay ma jirto dul baante intaas oo dhumo baa ku foorra bariga hore waxa la jiray meel hiblaayo ciyaar gaabo dhuma ku foorra la oran jiray wallahi meeshaas waxa ka jira iyo meeshaas dagaalka ka soo socda ee meel dagaalka yar hormida ku sheegay dagaalku anytime buu dhici karaa anuu ololaa nus ilaahay baa og what will happen waxa dhaci doona laakiin waxa ku sheegay aan dagaalka waxa soo ciidan la isku geeyay ma u maleysa bm baa ku jira ha bm ku jira takalimadeedu sheegay dul baante waxa lagu khiyaamay waxa kamida waxa lagu leeyahay SSB baa dagaalamaysa hoos ka si kuu kalena hoos ka siinayaan hadhawna waxa loonaya SSB waxa saysta wa sanad kan maanta meel walba waxa laga leeyay een waxa saysta dow SSB SSC waa laba reer bay saysta li wariyadeen dadka been helayaan waray dadka been yaa loo sheegay hoos ka si ciidamada Soomaaliland waa 40 kun oo ciidan ay macaan ku Itoobiya laga keenay hubkoodi wuxoodi shaarkii waa la bedeshay SSB iyo gaari dacwo ku sawirantay gawaadhida maartay gawaadhidan SSB dacwo ku sawiran Soomaaliland gawaadhida asas marka sawagto gawaadhida horta waa cabsi cabsiba gawaadhidan horta waa gawaadhid cusub marka horta laga hadlo gawaadhidan SSB ay haysato anigu waxaan u maleynayaa marka fikray ruuxana gawaadhida reer kan ma lahan karaan حقي لعقت كيني ورنيو ماشي لعقت غير كنا كيني على نصيب وحنا السري نيو ما لو أبغى كوي عيدا كا كوي قرن كدي مقرن ساي ما هالك سوق قاضي ما يهوب كي تبوتي ويا لا مش مش هو عمرنت ربهم تو ورهر بو هالله وذي الدقية أنا النذير لكم وأنا ذي الدقية إلى هي وحوري واندر عشيرتك الأقربين تسولي واندر عشيرتك الأقربين ورمش خياع waxa weey SSB baa imika dagaalka waxa la leeyahay SSB baa galeysa taliyaha guud waxa laga dhigay odaygii loo jiray magac ismaha taliyaha guud waxa laga dhigay loo magacaabay SSB ninkii loo jiray een magaciisa soo qara dollar ha dollar dollar baa laga dhigay macnaa dollar ayaa loo magacaabay ciidanka laba caarana uu ku jiraa caarana waad maqleysiin caawu hadlay oo ka hadlay togher news iyo hadwaraag baan maleynayaa oo lahaa rag waaweyn ba dagaalka soo galay horta dagaalkana waa dagaalkii waaweyn miisaanka culus ma maqashay miisaanka culus dagaalkan cidda adkaata waa miisaanka culus ama waxay yiraahdeen qorlugad baa la qabsan doonaa marka sida wax loo dhigay biinde waa ganacsada filayso war biinde meel ganacsadahay soo tiri lahaa biinde waa ganacsada miya noqrisay oo binde ma noqrisay binde meel garacsadahay ninka binde la dhaada ya sawa way oo qoloma bal isoo qala bindaas meel haba jacal weyn haba jacal weyn waa garacsada haba jacal kamid yahay ma binde waa garacsade ma waxaan ka hadlaya ninka dagaalka hoggaamin doona ka hadlay anigu ninka leader ka dagaalka galiya hoggaamin ka hadlay oo adiga dolaal waa kow dolaal arre oo isaguna ma garan saay G36 ka socda een ma ofreen xagaas war meesha ofreen akin way ofreen isagu xaqiiqo joogay ilaa meelo badan baa dagaalku ku socdaan horta
عيدا مدن لفتودا وحاولت كوي هبر أول مركا سبايد دي وحاي كينا لغا إمادو يغونا عيدا ما يصدرين مركا عيدا كن قرحاتيسي عيدا كن هبر أول ورهدين اللي ساقن دي قلبا دا عيدا ويسكرن عيدونا واريما كور هير قولو لغدو جي تي دي سيكس والله عبس عبسوي قوادي دا وطان جي تي دي سيكس وقوادي عصب هم عصب مفن حتى قاري تاري كده يسطهي صدحية طبعا ما وطان والله بكون يلا بيلاتن لبا كون يلا واتن بيوتن قوادي دا وطان نوعس قوادي دان دي مقرنس اي اي فور فور كلا ناتن اي كواسي وطان هورت قرحاتيس يو هوب كودة وادر كيسين ويا نجا بدي الدولة قاربة هوب كي موسى نوهي سني هوب كي موسى نوهي سني هوب كان ارتوانو موسى نوهي سني واردو البانتو هوب كان نمبا ميل بيكو جانايد أريمة دورة شابة اللي حري أريمة دورة شابة اللي حري سوارن وارن ويا نجا بدي عد باربا عد كينا عد ديق لون غضي عد كان ربانا عد فران فران ديق لقليو كدبان عد كيليا بالقلي مارك هوري it must wayad gacmaha dhig la gashaa marka aniga shantaada dhig la galay kadib baad cod ka heleysa horta sheekadu waa saas anuu sheekada saas aan fahmin horta naartan gal welcome to the hell welcome to the hell naartan kusoo dhaw haye after dadna kadib intaasna inta kadibna doorasho loo soconay somal gar sideedii cishana waan ugu dheeraatay sideedii cishana waan ugu dheeraatay hubkan muusa horta hubkan hub kan markii hore anagu diyaar baan ahayn kursi baan raadinaynay arintan idinka hada waxaan bilaabay dulbahantow miya waxaan faraa iska deysa dulbahantow ina fududdihiin sideedaa cishaan isugu weydeen sideedaa cisho ayaan isugu weydeen mar waxa la leeyay dulbahanta bilaabay hortay kasto aanan deeru arinta odhanayn dulbahanta bilaabay laakiin hadaan ma dulbahanta iyagu weerar kaani geysan oo de macnaha in aan iyagu dulbahanta wax soo weerarin een anuu weyn ogeeyay horta wax badan baan ogaahay oo niyo dad baad de markaad weydiisay ku tiraado dadba waxay ku leeyeen aqoonsiga waxay dadba waxay aaminsan yihiin aan runtaydi sheegay dadba waxay aaminsan yihiin een wixii ay tama blog baan saareyna meesha ka baxa ka baxa ay lama ogolaan ay lama oga hooyo lacay waxaas muud baa lagu galay laakiin si ka wadu wadu kaftamay karta kafta waa loo galay kaftanka waa caadi dhig yaan ku kicin way dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin markaad wareysato waxa uu ku leeyahay xadkii ingiriisku nasiiyay xadkii ingiriisku nasiiyay ayaa la raadinayaa marka waxaan ku leeyahay marka dawaay marka dadka Soomaaliyeed waxa ku tiraadaan war xad baan raadinaynaa xadkii ingiriiska aan raadinaynaa ha oranina meel heblaaya soo weerar maalin walba waa la soo weerar iyo waa la gaaday war waxaan niyo wax soconaya ma waxay dadku ka daaleen way waa lay gaaday waa lay soo weeraray ee dadkayga carur baa leegay leey nimba maanta wuxuu lahaa ninkaas haa wariyay ee waxu salaamay sidee dareemaysaa warniyo oo dagaalka waa ku jaban hadaan hubanin ma garad haye sidee dareem haye hadaan hubanin waxa ku hubin dadku hadla ma garad سيدي قال سيدي دريمشان لكن يوم بدأ ذي شيء هو صوان لقادين أميرو معنى هذا قال لهم SSB با شكتل معنى أنك وحنا رد قال لهم SSB با هي أرسل دقال كروا قبيل بان رد قال لهم وكو ومعنى هذا قبيل و SSB رير كاس وقرمه وحا كنترا هي waxa ku jira ciidamada qaranka oo shaarkiina soo bedeshay aan iyaguna ma garan saayo host ka sida ku jira ee sama garan iyagu oo ka soo salaama waxa kale oo ku jira dagaalkaas niman orma abaad ee ayaa la sheegay lagu qabtay oo Itoobiya halka keen oo garta warbaahin badan ba qoraysa marka waxa weeye waxa soo dhama kale isku tago demesh ahmed garad bal ayaa soo ayaa magaras la dagaalamaysa bal waa abar jaala abar jaala oromaan soo waan tu bal neeyo dhageysto dadka ku dhameey oromaan waan ku dhageysanaya dagaalka oromaa ku jirtaa li Soomaal gal waxa la ma oromo laakiin waxa ka hadlayaa niman Itoobiya ka yimid
ayaa ku jira nin magaran dagaal soo badgan waxa soo dada ayaa magaran saay ayaa haydeen sababtaas markaa in anaga la noo dhabar jibay anagu hal reer baan ahmed garaad quraad magaran saay dagaalmi bal siida markaa bal guusha tahayso iyo cida dishay imisa nin baad dishay ma maqli ha runta kaada runta kaada أنا أورت بنتي ما أورت رجع كر هاتش السنة بين نقص صوت أنت نافر يلا بعدين لان غروسلي قاعد يجي رصوفي نوجي ماتين وها كرسي إن بين نقد دور يرا إن تني لي عيد كم هاي قصة لوش غيو إن تصوت أنت إن أنا بين صوت أنت مركب ما مات مركب دا قال خص صوت إن صوت أنت رجع كر هاتشيس أتخرج على تادو وها كرسي دا بعدين هو دكيو دا قال وسامي بأركنه مقالة لا يشش عطيت تكين وات شان شعاده مركه تگان با ليلي waxa tiradan heel abar jaalaan nooyo horta afriyad sideed la gruselo leeyla calaawiyaayo iyo toddoba gaariyo kale oo leeyla calaawiga ka yar baad noogu tibad dariya hal gaariyo inay soo filay ayba keenay waadiga reerkaaga marka ina garxaj fuulad rabtaa in ka biya oo halka ka dib horta meesay لكن waxa la rabaa in ay dagaalka falanqeyno anuguna dhacan kalaan u hadlaya aduuna dhacaga u hadal ma fahant oo demad anigu daawarta aniga horta dagaalka wasmo badal la yiraahdo waa garse dagaalkan laba wax oo wanaagsan baa waan ku helo waat horta ragii ugu sareeya waa layne wax laalay waxay nin ku dhaaranayeen waa dilli waa garse yaa kamid ta kaleysan haye عبد المدوب كمدة كحجين كسيب كمدة سعيد كمدة صلوب كمدة وعويل كمدة ور ترم ملأ ترم ملأ وين أنت عبد المدوب محل عدين وهايسا العدين باللوب هي ينعكس كتر هذا عبد المدوب عندي هو استجى كحجين كسيب استجى مركم استجى تطبع ده حبضه كله فناء وبوذي وقال كشري إلا بذا إن أنا يودي إلى عرة أيانو كنا أوني ميو كنا واقد دلدلي عويل لو واقد دلدلي شن هو جامية هينو شن تبى مركب كده اللي هي السجال إسكاف كده السجال كده كده الدين هرت أميره لبض دمرة وين إلا هذا واحد لبض دمرة عبد غني هرت إيه كان عبد غني أما شن على الصلب نكهة شن على الصلب نكهة اللي راه ذو نكاس إن سجى واحد ذين كرنا وشعب كصومالي ذين طاونا يور شيء كرنا إلا دلي ونكا سيدا هيا ما قرف يا هون حلو يا هون عارف ممكن لو ما قصدي هنا الدشين محاكو عدين رسا إلا نكابة واهي ساتا عبد المدوبة هكو يلا ميت كيسا ما مدوبة عبد المدوبة أنك جيري دي سماهين أنك داو عبو أنك عار أنا بنت من نغانو واقر أنك داو عبو ها مرخو نغ عار واقر داو عي هدول انت مين نشيين أي تتكفانا يا بنت يا قانين من هنا أنك عبر شارانا ليلا الله واتي لكن نكا يرقي لمد كا رقي مكالمر كان ميرني نكا صلب ليلا واحد دلي ويل كا عرب ويل كا عرب نفتي صور دنتي سو موجود واد دنتي سكون او مركي نمك كلا نن داو عاو رصاص تكون دعالي كمان هيبا في الله كيب دو واد دنتي سو موجود ما يسكو عادي كمان مغرب دنتي نكا ايوب ترى دمشو دواب سيدك anaga waxa naga dhintay wiilka arab wiilka ayuu deegaanka baladig jamaa waxa naga dhintay saddex nin wiilka arab wiilka ayuu iyo wiilka habar jalo anaga saddex sanaga dhimta waada saddexda nin saddex nin oo dhaawacay islaan qoryaha ka qaada oo dhaawac ah waagart ayaa rasaasta la helay wiilkan arabna waxa dilay نكن لاسي ايمانت لو اويي نين رجس كاف كيسا تطبا امركي تطبا دين تبا نين با داو عايو مركو لخ قريا كا قاتيبو كي تطبا دون انو كو فرصو كي تطبا با مركا سالبدا كو دفتي كبا دا مركو دعاي دمي هي انما ديو دبا تاغان با اركاي انو دولاي دبا تنا انتي اي سو سعودي نكن عرب رغبا وا كو ري واي امير روح قربا ورتا دغالك بو وين ربنا إنه إن دادكو عدينو قابكو دقال كون دعي سيدي اللي سوصو ويرري بلادو واحد مركا إيقاو رنتا قيب تادا
أنا قيبت ناسسي وحن كوجي بربا إلان مقرن صاي مش كشيقو بلادي قيبت هذا دقالكو حلو دعي عدي قعسر ريسد دقالك نحديسة أنت وح مقرن صاي حق دمطي وح جوادي الجبي محابيستا لبلا عنك أنا برو وح كهل دونا قيبت ناسسي ما دام أنا ناسسي مش كشيقو برو هذا دونا زيدا سوي حد عين كبرتنا عادو صفرسو ما هو السؤال ونكسن أنا هو ما بين هذا هيبة محها نكا هيبة وفوا بل بيج وفكها ولا هاد ديجان كوها ولبا نقص حلوان بوها معنا ولا هاد ديجان كه إنا ربو إنا ربو وحما هتحسي نن جيسي أبو هاي دقيسو أي واحد علي إن أنا هو سيدا ده استيم ببارس كاهي واقر مدبضا نينا ندقال كقنوة دون أنا قضيال بان يلقو كاهي واد سيبر رجعها هبرت على ذا أضيال بان وخاتيان كيس تاني واقرض أو يذكر الدكان كه قادنا هي ها مركي دم بقان دور شربان دلني يرادا يو سوني ميو أضياش إن ما الله إنا يو ورحتين ولا نور رجمني إنا يي بلاه إنه أجن